baahantay in laydinka caawiyo waxaan waxaan uga baahanahay ilka hadalsi in loo galiyaabo labadeeduba u baahanay waay wax kale uma baahrin alxamdulillahi rabbil alamin gudoomiye kuxigeenka maxamuud xaafada xididtaadu tagalay gudoomiye maxamuud waxaan hay gasiriirkoodayaasha xaafada ugu gudoomay yahay waraabe doomyare waxaan u baahanahay baco waxaan u baahanahay bustayaal waxaan u baahanahay biyo waxaan u baahanahay buuri waxaan u baahanahay waayahay waa xogayaha xogaye xogaye cabdiraxmaan baahantay in laydinka caawiyo waxaan waxaan uga baahanahay ilka hadalsi in loo geliyaabo labadeeduba u baahanay waay wax kale uma baahrin alxamdulillahi rabbil alamin gudoomiye kuxigeenka maxamuud xaafada xididtaadu tagalay gudoomiye maxamuud waxaan hay gasiriirkoodayaasha xaafada ugu gudoomay yahay waraabe doomyare waxaan u baahanahay baco waxaan u baahanahay bustayaal waxaan u baahanahay biyo waxaan u baahanahay buuri waxaan u baahanahay waayahay waa xogayaha xogaye xogaye cabdiraxmaan baahantay in laydinka caawiyo waxaan waxaan uga baahanahay ilka hadalsi in loo geliyaabo labadeeduba u baahanay waay wax kale uma baahrin alxamdulillahi rabbil alamin gudoomiye kuxigeenka maxamuud xaafada xididtaadu tagalay gudoomiye maxamuud waxaan hay gasiriirkoodayaasha xaafada ugu gudoomay yahay waraabe doomyare waxaan u baahanahay baco waxaan u baahanahay bustayaal waxaan u baahanahay biyo waxaan u baahanahay buuri waxaan u baahanahay waayahay waa xogayaha xogaye xogaye cabdiraxmaan